in xisbiga uu jawaabayo qolaha ku qabatay hoteelka Mansoor ee yidhi waxaan nahay xisbiga ucid ee ku garab ka mid ah oo ku kulmiye la galay heshiis aan jirin. Markii uu madaxweynuhu isticmaalay qabyaalad oo uu reerkoodii ku qasbay xubnihii ka soo baxay ucid inay kulmiye u codeeyaan kuwaasoo ahaa inaanay dee sharcigu sidaas dhigayn dimuqraadiyaddii waxba ay ka soo horjeesteen inay xaqu lahayn inay heshiis la galaan xisbi kale sida xeerka xisbigu dhigaayo qodobkiisa 22aad firqadiisa 4aad 5aad oo dhigaya wixii heshiis ah ee xisbigu la gelaayo xisbi kale uu awood u leeyahay inuu saxeexo guddoomiyaha xisbigu inuu saxeexo. Markii uu arkay oo la tashaday xisbiga xisbigu wuxuu xilkii ka qaaday ku-xigeenkii xogayaha guud Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan qodobkiisa isagoo u cuskaday qodobkiisa 7aad farqadiisa 1aad 2aad 3aad 4aad iyo 8aadba. In tirada xildhibaanada ku dhowaadka ah ee heshiiska sharci darrada ah ay yihiin 9 xubnood oo keliya, aanay ahayn 12 ay sheegayaan oo xubno dhacay oo 3 ay ka mid noqdeen heshiiska isku dareen iyagoo aan ku jirin, iyaga oo horena u saxeexay heshiis oo ay la galeen xisbiga ay daacad u noqon, maanta ay jabiyeen heshiiskii iyo xeerkii kale ee dastuuriga ahba. Waxaa kaloo halkaas tacsi aan uga diraynaa shacbi weynihii u soo doortay inay u codeeyaan isbeddel, inay maanta awooddoodii dadka intay isticmaaleen oo ay qaateen codadkoodii ay ula tageen xisbigii kulmiye xaakinka ahaa iyagoo danahooda gaar ah ku fishanaya oo aan eegin shacbigii u codeeyey isbeddelka. Taana aad iyo aad ayaan dadweynihii u codeeyey uga tacsiyeedaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga ucid ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta heshiiska la galay xisbiga kulmiye. Mas-uulkaas meelo xisbiga ka tirsanayn maya hadda wax xil ugu hayay ma jirin. Abiyan xisbiga wuxuu ahaa xildhibaanadii loo soo sharxay inay noqdaan golaha baarlamaanka, laakiin nasiib darro muu soo bixin ee uu dhacay.